dawladda federaalka Soomaaliya waxay wada hadallo hor dhacaha ku saabsan dib u habaynta dhaqaale iyo maaliyadda dalka la bilowday. Saaxiibada taageera Soomaaliya way hoggaamiso hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Bishii May sanadkii 2016 ayayna dawladdu la saxiixatay hay'addaas wajigii koowaad ee barnaamijka SMB. Barnaamijkaas oo ahaa dib u habayn dhaqaale oo aasaasi ah, kaasoo soconaya intii u dhexaysay 1 Juun 2016 ilaa 30 bishii Diisembar 2017. Xilligaasi wuxuu ahaa waqti lagu guda jiray doorasho oo ay qabsootay dib u habayn dhaqaale oo aad u yar. Hay'ashee xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay 8 Febraayo 2017 ayaa dardargelisay barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha dalka, iyada oo dhammaystirtay wajigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad ee barnaamijka dib u yagleelka dhaqaalaha ee SMB, waxayna dalka u horseeday gaadhitaanka natiijadii la mahadiyey ee laga gaadhay dhinaca fiskii 25 Maarso 2020. Adag tahay shaqadaas, way adag tahay, waa inaad u fadhiisataa, wax walalubayn waad qabataa, haddaad qaban weydo waad ku celin, haddana waad ku celin. Marka dalal baa jira 18 sano arrintaa wada, markay waxoogaa sameeyaan maadad bay ku dhacayaan, dibatana dib baa loogu celinayaa. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay aad iyo aad baa loo dadaalay, waxaan laynaga filayn baa la sameeyey, dhinacfinta kooban baa lagu gaaray, gaadhi laamay socda iyo gaadhi qarjaja maraya dhuaanjirkaladheeraynaya qarjajacdii baa laynaga soo duway, waddadii baa laynagu soo riday, haayweygii baa ku dhacnay. Yaa sidaa hadday ku socotaan waxaan kuu sheegayaa, dhowr sano dabadeed nan cirka gelin ayaan kuu sheegay, badan baa hagaagin, nidaam baa hagaagin. Maanta adduunyadu way naga dambaysaa. Waxaan nidhaahnaa wuxuu noqonayaa wax la dhegaysto, yaa oo aan loodhanayn waa waxoodii. Yaa markaa meel saran gaadhnay dadka waa akhriyayaa websiteka ee IMF-ka geli karaa, kaweld baankay geli karaa. Yaa qofkii doonaya inuu Soomaaliya runtii wax ku ogaado. Markaa waan afar sano oo toban sano u dhigata waxaan qabanay runtii, toban sano u dhigata. Markii la isku eegay 7 iyo 30 dal ee laga fuliyey barnaamijka dayn cafiska ee dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay ee Hebeg, Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday inay ka gashay kaalinta koowaad. Markii loo eegay sida xawliga leh ee barnaamijka ay ku soo gabagabaysay, iyada oo ku gaadhay barta go'aan gaadhista ee decision point muddo ka yar 4 sano, taasi waxay noqotay guul la taaban karo oo ay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Ajendaha dib u habaynta dhaqaalaha ee 2016 ilaa 2020, haddii aad dib u dhugato waxaad ogaanaysaa in farqi weyn uu dhexeeyo. Tusaale ahaan, xaaladii lagu sugnaa Juun 2016, ma jirin wax mushaharaad ah oo la siinayay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha dawladda muddo dhan 7 ilaa 8 bilood, laakiin wixii wakhtiga ka dambeeyey dhammaan mushaharaadka waxaa lagu bixiyey daahid la'aan. Qaar ka mid ah xitaa mushaharaadkii la bixin waayey 2016 ayaa dib loo dhiibay. 2016 ma jirin nidaam si saxan loogu aqoonsan karay shaqaalaha rayidka iyo xubnaha hay'adaha amniga iyo kuwa ciidanka, laakiin dhammaan shaqaalaha dawladda rayidka iyo kuwa hay'adaha amniga ee maanta si biometric ah ayaa loo diiwaan gashay oo nidaamka macluumaadka maamulka maaliyadda Soomaaliya ayay ku jiraan, oo dhammaan shaqaaluhu waa kuwo tiro kooban, iyaga oo keliya ayaana qaata mushaharkooda. Tusaale kale, 2016 ma jirin nidaam midaysan oo lacag bixineed, dhammaan kharashaadka waxaa lagu bixinayaa lacag caddaan ah. Ma jirto lacag caddaan ah oo gacanta la iskaga dhiibaa maanta, dhammaan lacagaha waxaa lagu bixiyaa nidaamka maamulka maaliyadda Soomaaliya. 2016 nidaamka wax lagu iibiyaa waxa uu ahaa mid liita oo aan dah furnayn, maadaama aan xilligaa la ansixin sharciyada iibka qaranka. Laakiin maanta waxaa la meelmariyay sharciyo badan oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan sharciga dakhliga cashuuraha, sharciga furdooyinka qaranka, sharciga dakhliga, sharciga iibka, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga batroolka, sharciga wax soo saarista warshadaha, xeerka isgaarsiinta, iyo sharciga tirakoobka iyo shuruuco kale. 2016 waxaa dalka ka jira in ka badan 18 iskugu jira hay'ado iyo wasaarado oo samayn jiray dakhli ururin, laakiin maanta 18-kaasi ma jiraan. Dhammaan dakhliga cashuuraha waxaa soo xareysa wasaaradda maaliyadda,
waxay la si toos ah ugu dhacaan oo loogu shuba akoon ka furan bangiga dhexe ee Soomaaliya. 2016kii ma diiwaan gashanayn hantida qaranku, laakiin maanta dhammaan hantida qaranku waa mid xisaabsan oo lagu diiwaan geliyay diiwaanka wasaaradda maaliyadda. 2016kii si buuxda uma dhisnayn xiriirka maaliyadeed ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin hadda waxaa jira xiriir maaliyadeed oo si buuxda u shaqeeya iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dood ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka. Tusaale kale, haddayn soo qaadano 2016kii, ma jirin deeq bixiyaal caalamiyah oo waaweyn kuwaas oo isticmaali jiray nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Laakiin maanta dhammaan deeq bixiyaasha ugu muhiimsan waa ay ku jiraan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, Midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya waxay isticmaalaan nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo dhammaadkii sannadkii 2016kii ilaa dabayaaqadii 2021kii, miisaaniyadda qaranku waxay ka soo kacday 186 milyan iyadoo oo gaadhay 377 milyan. Korkaca ballaadhanna waxaa sabab u ahaa dakhligii ururinta gudaha oo la siyaadiyey. Dhammaadkii 2016kii, dakhliga gudaha oo ahaa ilaa 113 milyan ayaa kor u hinqaday oo dhammaadkii 2021kii wuxuu gaadhay 203 milyan, taasoo ka dhigan in dakhliga guduhu uu sameeyey korkac dhaqaale oo dhan 100%. Korkaca dakhliga gudaha waxaa marka koowaad fududeeyey iyada oo la ballaariyey nidaamka ururinta cashuuraha oo dad badan iyo hay'ado badani hadda ay bixiyaan. Marka labaadna, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u dhintay musuqmaasuqa iyada oo la kordhiyey dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa, lana hirgeliyey shuruuco kala duwan oo horseed u noqday horumarka hufnaanta maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Jadwalka idiin muuqda wuxuu muujinayaa kororka kabka miisaaniyadda ee saaxiibada caalamku ay ku taageereen Soomaaliya sannadihii la soo dhaafay. Taas waxaa barbar socday korukaca kalsoonida ay beesha caalamku ku qabto kartida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay samaysay dubahabayn dhaqaale oo aad u ballaadhan. Arrinta muhiimka ah ee mudan in la ogaado ayaa ah kadib go'aankii deyn cafiska ee la gaadhay 2020kii uu sababay in hay'adaha maaliyadeed ee caalamku IFIs oo ugu horreeya Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay maalgeliyeen mashaariic ku kacaysa adduun dhan $2 bilyan. Tan iyo markii lagu hamiyey hiigsiga barta go'aanka deyn cafiska, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dhammaan dowladaha iyo hay'adaha ku leh deynta ay si iskeeda ugala xaajuuto sidii looga dhaafi lahaa deyntaas oo dhan $5.3 bilyan. Wadaxaajoodyadaas oo ka tallaabay heerar kala duwan ayaa haatan ku sii siqaya heer gabagaba ah, iyadoo ay hagayaan mabaadi'da barnaamijka deymaha lagaga cafinayo dalalka saboolka ee deymaha badan lagu leeyahay ee Hebeg, naadiga Paris, si gaar ah dalalka reer galbeedka ayaa isku raacay inay baabi'iyaan 1.4 bilyan oo ka mid ah 3 bilyan oo deyn ah oo ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay baaqiga harayna cafinayaan marka hayaanka maaliyadda Soomaaliya gaadho barta dhammaystirka ee deyn cafiska. Haddii barnaamijka dib u habaynta dhaqaaluhu sii ahaado mid ku soconaya si habsami leh oo lagu qanci karo, hubaal weeye in maaliyaddeennu meel sare gaadhi doonto, maamuusna aynu ku yeelan doonno masarxyada dhaqaalaha ee dunida. Soomaaliya heshiisyo ku saabsan arrimahaasi waxay la saxiixatay dhammaan dalalka ay khusayso marka laga reebo dalka Ruushka oo weli wada xaajoodooda meel dhex marayaan. Soomaaliya ayaa kala hadlaysay dowladda Ruushka in si ka baxsan hindisaha barnaamijka Hebeg lagaga dhaafo deyn yar oo dhan 7.5 milyan. Hay'adaha maaliyadeed ee adduunka sida IMF iyo AIDA iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isku raacay in Soomaaliya laga dhaafo deyn dhan 806 milyan oo ka mid ah 947 milyan oo lagu lahaa, iyadoo la isku raacay in inta harsana laga baabi'iyo marka la gaadho
barta dhameystirka ee barnaamijka deyn cafiska. Sidoo kale dowladaha aan ku jirin naadiga Paris oo u badan dalalka Carabta iyo qaar ka mid ah dalalkii hore ee Yurubta baray sida Romania iyo hay'adahooda dhaqaale oo Soomaaliya ku leh lacag dhan $500 million ayay Soomaaliya wada hadal heer wanaagsan maraya kula jirtaa. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadku u baahan yihiin, ay ugu horreeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna u deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay'adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysanno deeqaha ay bixinayaan. Soomaaliya waxay ilaahay hadda ku guulaysatay inay xaqiijiso inta badan wadaxaajoodyadii ay la yeelatay deynbixiyayaasha iyaga oo raacaya shuruudaha ku qotoma barnaamijka HEBIC. Sidoo kalena waxaa weli jira wadaxaajoodyo aad u culus oo ay tahay in la sii aanbaqaado lagana gungaadho kuwaasoo xoogaysan doona dhowrka bilooda soo aadan si loo gaadho dayn cafis dhammaystiran. Waxaa muddo 30 sano ah kadib booqashooyin hawrkeedu sarreeya oo joogta ah ku yimaada Soomaaliya, madaxda iyo shaqaalaha sarsare ee Bangiga Adduunka iyaga oo si dhow ula shaqaynaya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee khusayso mashaariicda horumarinta iyo kaalmooyinka farsamo ee uu bixiyo Bangiga Adduunku. Dhammaan horumarada baaxadda leh ee la gaadhay way burburi karaan xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibada caalamkuna wuxuu noqon karaa mid gaabisa haddii dib u habaynta dhaqaale iyo hannaanka maaliyadda Soomaaliya uu ka weecdo dhabihii loo jeexay ee lagu heshiiyey ee maaliyaddu ay raacaysay 5 sano ee u dambaysay. arrin horta shaqo dheer maahayn, socdaal dheer maahayn. 4 sano in ka yar innagu waxaan ku soo gabagabaynay waxaa dalalka kale ay muddo dheer ku gaadheen. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay ya 33 waddan oo afrikaana ama 34 waddan oo afrikaana innagu waxaan nahay Soomaaliya, aan Soomaaliya ka hadlayaa dalkii ugu dhaqsaha badnaa ee sida ugu dhaqsaha badnaa bin afin ku gaadhay ya maanta warqad la noo soo diro halkaa walooleysa ma jirto. Maanta waxaan ku hadalla waa la dhegaysanaya macnahanay dadka u samaynaysa laan dadku maskaxdu wada leeyihiin haddaana is yeeliyeli ma garata marka yani meel fog ayaa ka nimi meel fiicanna waan maraynaa meel xurmo la noo hayo ayaan joognaa xurmo la noo hayo meel xataa haddaan wax iska bixin karin la garan karayo inay dadaalkeedu samaynaba ayaan joognaa marka 4 sano saan sheegay oo 10 sano u dhigata yani effortka la geliyey shaqada la juhdiga la geliyey ya 10 sano u dhigata haddana waa waxway aad baan ugu faraxsanahay 4 sano waxay la soo qabtay gaar ahaan maaliyadda iyo maamulkeeda. Haddii laga weecdo dhabaha waxaa imaanaysa inaanay dhicin natiijadii la sugayey ee barta dhammaystirka deyn cafiska, waxaana meesha ka bixi doona dadaaladii hore loo sameeyey iyadoo Soomaaliya ay ku soo dhici doonto warbilow cusub iyo shuruudo hor leh oo jihawareer inagu jihayn karaa.